kulanti saxabiyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee doorashada Soomaaliya qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya liiska musharaxiinta oo la soo saaray madaxweyne Farmaajo qubad taariikhi ah ka horjeedin doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya ciidanka qaranka oo la wareegay amniga tendada Visioni iyo Afrikaansi oo loo sheegay inay banaanka hore joogaan ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay doorashooyinka dalkan Soomaaliya qodobadaasi wixii nagu soo kordhay aan eegi doonaa guddiga baarlamaanka ee doorashada madaxweynaha qabanaya ayaa waxa ay shaaciyeen liiska musharaxiinta madaxweynaha iyo qaabka ay u kala horeeyaan qubdaljeedintooda cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdikariin xuseen guuleed iyo axmed ducaali geelle xaaf oo labaduba hore u soo noqday madaxweynaha galmudug xasan cali khayrar wasaarihii hore ee Soomaaliya cabdullaahi cali xasan fawzi yuusuf xaaji aadan iyo daahir maxamuud geelle oo xilal ka soo qabtay xukuumadihii dalkana soo maray maalinta labaad ee hadaljeedinta oo khamiis ku beegan ayaa waxaa khudbadaha jeedin doona 19 musharax waxaana ka mid ah xasan sheekh maxamuud shariif sheekh axmed maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha Soomaaliya iyo musharaxiin kale inkastoo 19 musharax ay isdiiwaan geliyeen waxay tahay tiradii ugu badnayd ee isku diiwaan gelisa xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha Soomaaliya doorashada madaxweynaha ayaa dhacaysa 15 bishan May waxaana isha lagu wada hayaa qaabka ay u dhacdo iyadoo ay jiraan korjoogtayaal caalami ah oo hangarka Visioni xaadiri doona maalin doorashada si ay goobjoog ah uga noqdaan doorashadaasi dhacaysa guddiga ayaa sidoo kale soo jeediyay in la soo koobo khudbadaha oo waqtiga ugu gaaban lagu soo gabagabeeyo xilliga loo asteeyay doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya waxaana hadda la sugayaa oo kaliya xilliga rasmi ahaan ay u bilaaban doonto in khudbadaha musharaxiinta ay jeediyaan iyadoo si weyn loolanka loogu kala horeeyo dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda Farmaajo ayaa khudbad taariikhi ah ka horjeedin doona baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya 12 bishan May oo ku beegan maalin khamiis ayaa si weyn loo sugayaa khudbadda iyo hadaljeedinta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasoo khudbad taariikhi ah u jeedin doono guud ahaan baarlamaanka labadiisa aqal si uu gado fikirkiisa siyaasiga ah iyo sida ay muhiim ugu tahay soo laabashada dowladnimada Soomaaliya Farmaajo ayaa la filayaa inuu bannaan ku soo saaro waxqabadkiisa sano ee la soo dhaafay waxyaabaha uu sameeyay marka la doorto kadib iyo dowladnimada Soomaaliya heerkii tayada markuu iimaanayay iyo maanta halka ay joogto xogo hoose oo helay ee dhanka wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sidoo kale halkaasi la tagi doono waxqabad muuqda oo marqaati leh iyo taageerada shacabka isagoo markan la ka dalban doono guud ahaan xildhibaanada aqal in codka ay siiyaan isaga si madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu noqdo si weyn ayaa isha loogu hayaa hadaljeedinta madaxweyne Farmaajo iyo waxa uu ka hadli doono waana sababta xisaab gaarka u yeelaysa inay ka hormaraan musharaxiintii oo idil isaguna la geeyo maalinta ugu dambeysay hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha ee Soomaaliya taasoo ka dhigan in dhammaan mucaaradku ay isha ku hayaan khudbadda madaxweynaha isaguna markaas uu ku dudurin doono waxyaabihii ay hore u sheegeen mucaaradkana gabi ahaanba beenin doono dhinaca kale waxaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo la wareegay amniga tendada Visioni ay sheegeen inay suuragal ahayn in dalkooda ay marti ka noqdaan gabi ahaanna waxay la wareegeen xarunta tendada iyadoo Afrikaanti oo la sheegay in banaanka hore aada lagu yiri si iyagu amniga qayb ay uga qaataan ciidamada qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gabi ahaanba iska diiday go'aankii amniga doorashada gacanta loogu geliyay ciidamada ADMIS waxaana hadda soo baxay warar hoose oo sheegaya in tendada Visioni oo loo diyaariyay ka doorashada madaxweynimo ee Soomaaliya hadda ay qabsadeen ciidamada amniga ee dalkeena Soomaaliya isla markaasna si weyn ay uga shaqeynayaan ammaanka tendadaasi waxaana hadda gabi ahaantood bay sheegeen inaysan dibadjoog ka ahaan karin dalkooda amnigana iyaga ay sugayaan ciidamada midowga Afrika ee ADMIS ayaa la sheegay in iyaguna ay ku sugan yihiin meelaan saas u fogeen tendada Visioni oo si weyn la isugu hayso xaqiijinta amniga tendadaasi cidda gacanta ku heynaysa waxay galeen qiyaano qaran guddiga doorashada maamulaya iyagoo in kare gabi ahaan ciidamada qaranka oo xaalado kala duwan dalkan ugu soo adeegay maanta laga hormariyay ciidamo shisheeye in amnigii doorashada dhan ee madaxweynaha ugu sarreeya dalkan Soomaaliya ay iyagu amnigooda ay xaqiijiyaan taasina
way suurtoobi weysay oo ciidanku ay ka bididan yihiin inay qaataan habraaci iyo go'aankii guddiga doorashada ay gacanta loo geliyay amniga tanada afisyooniga biyahaan ciidamada midowda Afrika ee Soomaaliya ku sugan taasoo ay sheegeen inay tahay xadgudub iyo khiyaano qaran oo lagu sameeyay qadiyadda iyo howlgallada ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hadda muuqanaysa in mar kale uu dhici karo khilaaf dhanka doorashooyinka iyo amniga la xiriira iyadoo sidoo kalena ay soo baxayaan xogo kale oo tilmaamaya in suuragal ay tahay in dib loogu laabto go'aankii markii hore ka soo baxay guddiga doorashada labada aqal ee isku dhafka ah iyo qorshihii amniga gacanta loo geliyay ADMIS oo mar kale dib u laabasho lagu sameynayo dhinaca kalena beesha caalamka ayaa war ka soo saartay doorashooyinka dalkan Soomaaliya iyaga oo sheegay inay muhiim tahay in la dejiyo doorashada dalkan Soomaaliya saaxiibada taageera Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee la qorsheeyay inay dhacdo 15 bishan May 2022 saaxiibada beesha caalamka ayaa ka digay dib u dhac waxaana ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan ku dhawaaqista guddiga qabanqaabada baarlamaanka ee ah in doorashada madaxweynaha ay dhici doonto maalinta Axadda iyaga oo bogaadiyay sida ay ku socoto diiwaangelinta musharaxiinta iyo diyaargarowga kale ee loogu jiro inaan laga dib dhicin waqtiga kama dambaysta ah ee doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana yiraahdeen saaxiibada caalamka waxaanu dhiirigelinaynaa horumarka wanaagsan ee laga gaaray diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo diyaargarowga kale ee loogu jiro inaan laga dib dhicin waqtiga kama dambaysta ah ee doorashada ee lagu yiri war-saxaafadeedka sidoo kale waxaa la yiri ma jirto wax marmarsiin ah oo sabab u noqon karta dib u dhaca doorashada iyadoo labada aqal ee baarlamaanka bal dhaariyay oo si buuxda u shaqeynayaan arrin kasta oo doorashada u taaganna waa inay xaliyaan madaxda baarlamaanka ee sida saxda ah loo doortay qoraalka beesha caalamka ayaa waxa ugu dambeyn lagu yiri waxaan ku boorinaynaa madaxda Soomaaliya in ay si degdeg ah nabadoonnimo ay ku jirto ay ku soo gabagabeeyaan marxaladan kaba dambaysta ah ee geedi socodka doorashada si loogu soo jeesto arrimaha dalka iyo dowlad dhisidda ee mudnaanta leh ee dowladnimada Soomaaliya waxaana qoraalka beesha caalamka ku soo aaday xilli ay ku beegan tahay doorashada Soomaaliya gabagabo maadaama bari la filay in la jeediyo khudbadaha isla markaana 15 May ee dhacdo doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn insha Allah ugu hayo beesha caalamkana waxay diidan yihiin mar kale in firaaqda Suuriya uu dhaco oo dalkan iyo dowladnimadiisa dib u dhac kale oo weyn uu ku yimaado waxaana cadaadiskoodii ugu dambeyn ay soo dejisay in doorashada xilli dhaqso ah la soo dejiyay in la qabanayo guud ahaan saaxiibayaal wanaagaynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya tan iyo kulan dambe nabadgelyo.